dol dadma wada hey turkana dambelo dama shadaya darachi yo aqon dalku kama sine turkana dambey dalku wada raba dalka kama sine dukere dambe dalku wada raba magalada waxay ka bilaabataa location sub location location listri listri ninki ka dhigi lahaa daanyeere hadda re daanyeere tiin oo iskaana ka dhigi lahaa division maanta gacanta ku haysi waxaa kale oo jira cawmaq gogosho iska warqaba hadda re tiin waa kasaysiin baan u maleel raggi meeshan ka soo talin jiray booran kaambo tiigaaniya meerow xillaa mahali raggi ka talin jiray rag wuu dhalay inbaa hoggaanka garana meeshuu ku xiday inbaa ka soo furi karaa ani eelan baan ahay jeeraalaa waan u dhintay eelan mukhtaar dhacyaaw ninka loo sheegi jeeraaway waxaasay inuu hadla ree gaarisna inay hadlaan baana war annagaa inta taagnay waan sugaynayba maxaa waxaan idin sheegaynaa makayna majaloo ka baxa haddaatiin ree galbeed haddaatiin ree kiina haddaatiin ree iskood haddaatiin ree daayeere balanbalaa distrig haddaatiin waad haysiin ninka noolal maalmidiin maalmeediinna dhuntay waxaan rabaa xaanshidaa wiilkeega inaan ku gorsiisano wax amaha naga gala amaha naga geli waaye laakiin wiilkeega lafaaka dhulka yaala ma xawaalanayna misana waa ka tegaynaa wiilkeega aan xawaalanna wiilka awlaaqa waa imaadana wiilka meydka aan xawaalanna wiilka mo waxaan iska dhigla xaalkiisa assalaamu calaykum reeskood haddaad tihiin ama reetaanyee reaad tihiin assalaamu calaykum walaalkeen baa noo imaaday inaan qaadnu noogu imaaday marka maan qaadi kara maan qaadaynaa ninka asage ninka aan qaadno walaalkeenne nin noo imaan jira nin walba uu iska soo istaagi kuula horta haddii la yidhaahdosanahay walaalkeen meelaan u raadsana helayna sidoodu noo jooga dadkiisaan kafaynaa marka waxaan rabnaa walaalkeen siduu aan u garanayno wax badan baa rag intaan dooranay baa iska dhaqaaqo meelaan u raadsana aan wayna hataa intaan lambar ka qoranaan wayna meeluu aaday marka walaalkeen asagoona lambar aana ka qoranin yaan hedaynaa marka walaalkeen inaan qaadno diyaar maan u nahnay marka walaalkeen aan qaadno buftadana aan ku qaadno wanaagna aan ku qaadno madaxnimada eebihiina wuu haysta allah janneeye eh asagoon baa wax qaban karaa marka walaalkeen inaan qaadanno ma isku raacsannahay maxaad nin keennay mudana cusub baad nin keenanay
oo meesha ku dhashay xoolihiisa meesha joogaan guryo ku leh oo meel kale laga keenin oo lasoo qoorsanin. ninkii meesha ku dhashay oo nila taagnaanay oo duurka geela dhex seexanay baan nii keenay. wax niga qaban lahaa, dadka wax niga qaban lahaa, wixii kaloo dhibni lagu hayo cayayaan wax niga qaban lahaa, geela meeshiisa ku duri lahaa, ariga meeshiisa takhtar uun keeni lahaa, qaar kasta xoolaha ka dhamaadaan. xagga baabka inaad dhib ka qabtiin waan ognahay, orgaanka uu dhib inagu hayo, ninkii la xariiri lahaa yaan nii keenay. inaa nala qaadin baa rabnaa annaga, waan soo qaadnay kabtan iyo cadeeday meesha lalaho ilaa meeshahadda aan soo marnay daayeere. yaa intaan lasoo humbaanaya dhexda nagala horimaanaya cowaaqi kale. ninkan nin qabiil garan maaho, waa nin aadan dheeraha inuu wax u qabto rabay oo cowaaq wax u qabto, aadan dheeraha wax u qabto. aadan dheera hore maxaa nin sheegi, fursad hashan baa haysataa, hashan keli fursad. hashan ba hashan day ku dhaafto fursad kaloo adeeri ma jirto. middan aan ka faa'idaysanno, ninkana aan soo dooranno wiilkaa ka jifaa kaarkiisa ku daawaysto cdf ta kuma daawaysanay cdf ta ninkaas kale kaarkiisu ku daawaysan insurance ku jiraa, hadduu soo galo indiga insurance ku jiraa, kaarkiisu ku daawaysan dibadda ugu qaadan, laakiin cdf ta ninkaas kale oo wax nagagu qaban aanay oo camir maxamed ina waa soo qaaday. kuraa bilaash baad ku bixin jirteen, nimaan layn baad siin jirteen. waxaan rabnaa aadan mukhtaar wiilkiisa idris in lagu daaweeyo kaarka, yaan rabnaa. haddaan ree balanbalaan nahay, waan isku raacnay, waan ku soo qaadnay, weliba waxaan usii qasasan usii joogaa ree abay ree aadan dheere yaan usii joogaa ani. waxaan ahay ree maxa jecle hal dabi geel ma rimiso, laakiin cod cowlaaq baan ku jiraa. cowlaaq wuu ku soo raacay, waxaan u rabnaa aadan mukhtaar inuu ku daaweysto idris aadan inuu ku daaweysto ninka la yidhahdo. saas baan u rabnaa ee nabadgashiyo hoolka ee ma sii badno. weliba bilcaan baa qowl lagu awleeray, qowl ma qabo. kuraha bilcaan baa soo harayn kartaa. waxaan rabnaa kurayda oo dhallinta iyo bilcaantina ay si fiican kuraha usoo harayso oo aan soo halganta lasoo halgamo kursiga man anagaa iska leh ilaahay ka sokow. laakiin wiil baan ku daawaysan rabnaa annaga faajafaaju ma joogno. dad baan u shubnay oo indhihiisa hadda aana arkin oo malaangooyinka xidhan. maanta malaanga xidhasho ma taallo. nimaan wuxuu soo socday kabtan iyo gaaris anagu noo soo socday uu noo imaaday iskool meel loo sii dhaafay oo ka shisheysayaa garan. hadda meeshaan taaganna waa iskool, inkastoo ay xero badan ay tahay meeshaan joogna waa iskool. nin shay weyn hadalkii u dambeeyey wey ninkii si kala qabo ilaahay baa la xisaabtami, laakiin annaga caloosha nool waa mido iskool haddaana midow nin kale oo maarata aan maadaama waxo aan qabno ma jirto. waaka wuu dhan yahay. waxaan idigu salaamayaa wiilkiina aadan mukhtaar, nin walbaba maxaan umaray maanta dhigiisa waxuu ku maqlaayaa meeshan maanta meel looga bulsho badan yahayna maraho, meel qoysku uu kaga badan yahayna maraho, meel cawlaaq uu kaga badan yahayna maraho. waxaan u mareen dhaga waynin kuleelaan baan u mareen ninkii dhiig leh oo aan xinjir dhankiisa ku jirin oo dhiigle oo qanjir ninkii ahayna maanta dhigiisa waxuu ku maqlaa. walaalkiin xoolo inagama rabo, xandhadiina inalama haysto, xoog inalama haysto, ahasha xaanshida ee buurma maanta inuu kuulahan uu wiilkiisa ku daaweysto ma lagu soo raacsantiin. annaka haddaan ree daanyeera aan nahay oo ree balambala aan nahay oo ree gaaris aan nahay aadan mukhtaar waan soo qaadnay. sabinka hore gabdhaha eegela tuurku waxaa la dhihi jiray gabadhan awoweed yaa yaqaanaa, aabeed yaa yaqaanaa, amkeed yaa yaqaanaa baa la dhihi jiray, abiy awoowaa loo raaci jiray. laakiin maanta gabdhaha wiilkii gabadha iyagoo gacantiis wataan bay imaadaan. aadan mukhtaar xaaji barraa dhalay, aabihii baa boqor ahaa, waa wiil soo akhristay, inuu wax idii qabaana way muuqataa. inaan qaadna ma nagu soo raacsantiin cowlaaqoo, inaan qaadna ma nagu soo raacsantiin inaan nuguisa soo daariya ilaa gaarin soo kacay hashaa xaashida uuna niga rabaa ma nagu soo raacsantiin. aadan mukhtaar waan qaadnay, ree daanyeer haddaana waan qaadnay, ree baranbara way qaadeen, ree gaaris way qaadeen, meeshan waa iskool kistoo meel waa ka yar xun annaka dhagaha noo duleelan oo telefoonkaan haysanaay meel kasta warka uu nagaga socdaa ilaa iskool iyaga kistoo waa neegwaaq la-aan
waxaan rabnaa ree iskoogaa dhagihiina war ku maqashiin oo walaalkiin maanta kaarka keli aad uga dhitiin tacsiyo oo nagu soo raacdiin. Mahad fara badan baan idin helin, waan arkayaa xamaasadiinna, waan arkaa sidaad ii qaateenna, waan arkaa ugayli meeshan ka hadashay mahad gaali baan u celin insha allahu tacaala. Inta taageersana iska aamusan ama gacanta taagaysana mahad baan u celin. Waxaa maleen fadhigan maanta waa mid taariikhi ah, haddii la yidhaahdo mid taariikhi ah wey. Waxaan ogahay rag badanoo meeshan joogo inay arrintan iyada maskaxdooda meel kaga qoran hayaan. Maalin maalinta aan ahayn ay weydiin doonaan baan ogahay, haddii la yidhaahdo oo malkuu naga hadlo marka uma qaadanaya fadhi intaa iska imaato iska keen bangeri iska dhaqaa. Waxaan ka hadlaya waa iskood, waxaan la hadlahayna waa dadka aan garanahay qulmada ayada horta ogaada. Waxaan rabaa hal shay oo dardaara inaan idiin sheego ama laba shay oo dardaaran inaan idiin sheego intaan weli hoos u degin. Waa midda koowaade nimayow, baalkan kuulaha arkaysin waa hubkaadi, waa hubkaadi, hubkaadi waa hubkaadi, waa warankaadi, waa bilaabahaadi, waa bistooladaadi, waa qorigaadi. Maxaa uu saa u yahay waad ku dagaalami ninkaanoo kale oo sayar oo dhimaysan oo walaalka ah aad madax kaga dhigi kii aad ku daraysan rabto oo walaalka ausleey oo kale aad leeda waxaa ku qabtaad madax kaga dhigi kii aad darawdo ama hadalkiisa una ku gelin qolkaad gelin. Soo hub xoog le maaha, waa hub xoog le horta, ma hubka ilaahay ha idin tuso, quwadda iyade ilaahay ha idin tuso. Dadkeenna wuxuu u badan yahay tiro markii la dhahay way ogtiin aragoo dhan baan qarqaraynaa. Laakiin kuuraha hadda intaad haysato aad banaankaa iska taagan tahay, banaanka hadda iska taagan tahay kuurahaada amaad kuurahaada ridin aadan Mukhtaar maxaad ku tartay, naftaadi maxaad ku tartay, wiilkaa iyo Idriisaa maxaad ku tartay. Mar hore markaan kuuraha rideyn waaga weydan gaarigayga aniga daagu ku jirtabay goofo waa dalka soo dadarahay hadduu ilaahay maadin marka kuuraha la gaaro sida lidinku soo daldali lahaa waa adig korkay meeshaad joogtabo. Laakiin waxaaga abaara intay dhacdo bay carod yaro kululaatay oo laba dhinaca fiiriso yoo anaka waxaad iga daran muxuu ahaa xalinta maanta haddaad tiraahdo oloo lugaha naga goyseen kuurihiina haddaan helo oo kuuraha riidaan oo boqolkiiba boqolaad kuuraha riidaan waxaan u baahanahay baa yar halkiiga maqla. Haddaad kulligiin kuuraha riidaan oo xamaasad iga qaado waxaan u baahan baaba yarma war iskood waxaan la hadlay marka waxaad yeeshaa haddii ilaahay yidhahdo kuuraha ha la rido, kuuraha ha la rido, kuuraha ha la goosto, kuurahan aan isku deergareeyo. Waxaa weeye dagaalka dagaal yar ma aha, waa dagaal xoog leh, waa miciishadaadi, miciishadaada waaye waxaan iyada hadalkayga maqla. Nolosheennaa rabnaa inaan wax ka bedelno isku tashano aadan wataar kuuraha hadduu ka dhaco ilmihiisa muuxiirad sida hadda aan ahayna kama usmalahay waa nasiib darro. Laakiin xun kuuraha haddaa isiisaan magac iyo sharaf baan yeelan, kor baan u kacay, wiilkaan daaweyn wax baan idin qaban. Fariintu waa midda iyada oo kooban, midda labaad ee dardaara jooga waxaa weeye meeshan waxaa weeye waa laisdaba socdaa. Ani hadda geedkan maanta aan idinku hayo intaan oo qoraxda taagan kii waa suuqa aan idinka baasbaxay wax yar kadib nin kale intaysan istaagi sidii bari aan dhihi jirnay qoolaydii muxuu raadka nabiga tirtiraysay kuwa waxaan aanshaeyno dhan bay igu tirtiray kusoo talgeli oo baad inta oo kale kuu furi warimaw dad muslimaana waa nahay, walaalana waa nahay, waxaana arrintaa in laiska ogaado. Meeshan haddii lidiin imaado oo kuwa uu embiyada weydiisto ballantan aad qaadeen u sheego waataa warnimo anaga kuula tacsi baan ku bixinay hadalka intee laga mari waxa dinay raasa baana kuuraha neer sababtan taasina ugu bixin in walaalkeeda jiran ah walaalkeeda noo jiran yahay baa noo imaaday ninkaas aan ugu tacsiyeynay kuuraha hadal kaloo meel laga geli male. Laakiin haddaa intaad fiirisa tiraabo uma arkay ninkan amaba waa soo dhawey oo hadalkii ka hela dhacmari oo waxaa weye wuxuu isku qasmay ku kaloo waxaa laga yaabaa meel kale wax ka yara sheeganayo inuu intii istaaga yiraahdeena kuqaadmi kuqaadmi hadday noqotona waxaa weye wuxuu qarinay. Aniga sidan haddaad igu haysaan niyad baan hadda hayaa, niyad xoog leh baan hadda hayaa, laga soo bilaabo fayar ilaa maanta meesha cadeele inta meesha aan taaganahay waxaan akhristay dadka niyaddiisa aan akhristay, niyad xoog lehna waan hayaa.
Oh,